magaalooyinka garbahaar iyo ceelwaaqo ka wada tirsan gobolka gedo ee dowlad goboleedka soomaaliyeed ee jubbaland waxaa ka socda laba shaqooyin oo ay ku kala aragti duwanaadeen guddida hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee soomaaliya kadib markii dhinacyadani ay ku kala qaybsameen habka loo maamulayo doorashada 16-kan kursi oo ahaa kuwa dhaliyay muranka dooda iyo jiitanka faraha badan ee ku yimid doorashada golaha shacabka baarlamaanka 12-aad ee soomaaliya sida looga dhawaan guddida doorashooyinka heer federaal go'aan ay soo saareen ayaa garbahaari lagaga bedelay in noqoto magaalada labaad ee deegaanada Jubbaland ay ka qabsanto kuraastani waxaana loo bedelay degmada Ceelwaaqa gobolka Gedo ha ahaatee go'aankaasi waxa uu noqday mid xurguf iyo dagaal toos ka dhex abuuray xubno ka tirsan guddida kuwaas oo ku kala qaybsamay hannaanka loo maamulayo kuraastani xubno ka tirsan guddida doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa waxa ay u shaaciyeen in marnaba aysan ka tagahaynin jadwalkii hore loogu heshiiyey waxaana ay ku dhawaaqeen iyaga oo ku sugan magaalada Garbahaare jadwalka doorashooyinka ee kuraasta taala magaaladaasi 16-kan kursi oo deegaan doorashada maamulka Jubbaland ee labada ayaa waxa ay guddidu sheegeen in wixii ka bilaabanaya 22-ka bishan oo ah maanta ay sameynayaan shaacinta guddida xulista ergada iyo diiwaangelintooda halka 22-ka 23-ka ilaa 24-kan ay sheegeen inay tahay qabashada araajida musharixiinta danaynaysa inay noqdaan xildhibaano sharaxan 25-ka ilaa iyo sidoo kale 24-ka bishan ayaa waxay tilmaameen inay tahay waqtiga qabashada doorashada waxaana guxubnaha guddidan oo daliilsanaya heshiiskii hore loogu heshiiyey 17-kii Sebtembar ay sheegeen in marnaba aysan macquul ahayn in kuraastan laga raro deegaan doorashadooda maadaama iyagu ay sheegeen in gada ay tahay meel labdoon gaar ahaan Garbahaar isla markaana lagu qaban karo doorashada kuraastani sida loog yahay waxaa jirta kala qaybsanaan baahsan oo dhanka siyaasadda kuwaas oo maamulka qaybihiisa kala duwan ee dowladda haddii ay tahay dhanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca madaxda sare ee dalkuba ay ku qabaan arrintani waxaase muuqata inta faraaruqa ay abuurayaan 16-kan kursi mar kale ay sabab u noqon karaan inay dhacdo dib u dhac ku yimaada doorashooyinka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Muuse Geele Yuusuf oo ku sugan deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu goorsi horeysay oo shalay ahay soo saaray warqad digniin uu ku siinayo xubnaha guddida ku jira ee FID kuwaas ee wada hawsha magaalada Garbahaare waxaana loo sheegay in loo baahan yahay in shaqadaasi ay joojiyaan hase ahaatee sida muuqata arrintan waa ay ka dhagaadeegeen lama oga sida uu noqon doono go'aanka ugu dambeeya ee laga gaari doono 16-kan kursi hase ahaatee dadka ku nool gobolka Gedo gaar ahaan magaalada Garbahaare oo ah halka ay taalo kuraastani si cad ayay u diideen in la qaado kuraastooda isla markaan la geeyo degmada Ceelwaaqa isla gobolkaasi taas oo qorshihiisa uu lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe oo la og yahay in xiriirka uu la leeyahay dadkiisa ku nool magaalada Garbahaare ama guud ahaan gobolka gadaba inuusan wanaagsanayn go'aanka ugu dambeeya waxa uu yaalaa guddida doorashooyinka heer federaal ee FID iyo sidoo kale musharixiinta loolamaysa waxayna qof waliba indhaha ku haysaa halka ay si toosa u tegi doonaan musharixiinta doonaya inay isu sharaxaan kuraastaas islamarkaana ay ku guuleystaan idaar osmaagne wararka laanta afka soomaaliga ah ee CBA TV magaalada Muqdisho